maanta dhammaanteen sharaf iyo farxad weyn noo ah inaan ka soo qayb galno xafladani kor loogu qaadayo farsamada gacmeedka Somaliland. aad iyo aad bay inoogu sharaf tahay iyo farxad qiimo weyn oo inoogu fadhidaa qaran ahaan. hadalka intiisii badnayd waa la dhammaystiray, hadduu mayor ka hadlay, hadduu wasiir ka hadlay, iyo haddii hay-adaha caalamiga ka hadleenba waxba layma hadlay. runtii oday weyn wuxuu dhahay hawsha soo guraanad ee duco unbuu raacyaaye hadal badan ay yaallay, hadal badan meesha ugu haray ma jiro. sidaan isaduwaa sheegteen, hadduu wasiirka waxbarashada yahay, haddii aagaasi mawxeedkii hawsha qaabilsanaa, haddii wasiirada kale yihiin, inay farsamadu lafdhabar u tahay dalkani waa wax aan wada garan karayno, sababtoo ah waddankeennu maanta waa waddan bilaabay ama cagtii saaray waddadii horumarka iyo isbeddelka ku tallaabsanayna inuu ka qayb qaato isbeddelka adduunyada ka socda ee xagga tiknoolojiyada. wadda ku tallaabsanaya weeyaan, taasina waxay u baahan tahay dadkeedii hawshaasi daadihin lahaa ee dibudhiska iyo horumarka hadda ka bilaabmay wadi lahaaba u baahan tahay. farsamadu markaasaa la sheegay, dugsiyada farsamadu aad bay u koobnaayeen. cabashadan maanta taagan in la odhanayo waxay nagu yar, farsamadii baa nagu yarna, way taagneen berigaana. waqtiyada toddobaatanadii waxaa la ogaaday sida halka maantaan joogno kale ee inay dadkuba qalin iyo buug arrintiiba noqotay, ee meelood laga furay, jaamacad laga furay, dhacday in la waayo in farsamayaqaanba aada u yaraan dalka. taas waxay keentay in markaa lahori dubaatakaasi aad tallaabada maanta aan ka fikirayno, tallaabada mida in markaa la qaaday oo la xoojiyey iskuulladii jiray qaar kor loo qaado aqoontooda ama korokankooda sida dugsigii farsamada gacanta hargeysa, oo anigu aan ka mid ahaa dadkii fursada u helayna galay, oo beriga hore loohan jiray trade school baa loohan jiray, saddex sano buu ahaa, laga dhigay high school laga dhigay, oo inuu ka baxo arday full technician oo heer secondary buuxa ah ka baxo, oo u diyaaray inuu markaa galo jaamacadda galo, sidaa gaaya wasaaraddu ka sheekeynaysay silsiladaasi u dhammaystiranto, dibadna ka soo baxaan farsamayaqaano dalkii dhisa oo nooc walba leh. hadday tahay qaybtaanu waa dhigirina ahaa buildinga dhismaha, iyo hadday tahay kii qurcee mechanicalka iyo electricianyaha oo muqdisho qulidu labadaa noocba isugu lahayd oo isku jirtay dalka intaa leegaa. maanta inaguna alxamdulillah waxaa leeahay mardii salkii laga bilaabay oo la tirinayo toddoba iskuul oo sare, waxaan leeyahay waxaynu joognaa guul baan joognaa meel wanaagsan baan lacagta tallaabo fiican baan lacagta saarnay. waxay soo baahan doona halkaa ka sii xoojino qolada ganacsatada ah ee private-kuna inay fahmaan inay fiilka qaybta ay soo galaan, sababtoo ah businesskan ama ganacsigan ay ku jiraan halka bawaalkii sheega toonle halka bay ka dhowdahay lacagtii dhaqaalaha raadinayaan. waxbarashada iyo caafimaadku waa dhug waa shiyan ugu badan ee dhaqaal laga sameeyo. marka waxaan leenahay ganacsatada Somaliland ee barakaysan ee dalkeen nala dhista inay hawsha farsamada gacanta ee lagu dhisay daayartiina lagu barayo farsamada gacanta inay ka qayb qaataan oo dugsiyo arrinta caqabadda la sheegay gebida oo sheegteen wasiirada oo sheegeen iyo kasabaweer ayna haystaa waxa weyaan dugsiyada farsamada gacanta way ka qaalisan yihiin dugsiyada kale. imika jaamacadda aqal lix baqsina buu karaysanaya qofkii oo qali oo qawm buu qaadanaya bas wax kharashoo qaliyaa ma jiro, laakiinse farsamada gacantu waa inay kormeer ku marnay dee waa meel u baahan intaasoo mishiin intaasoo qalaba lacag buu baahan yahay. workshopkii imikaan daawanayna dee
ninka macalinka Masriga laawo hogaamiya annagana sigasigo koofiyad weyn yaan hogaami jiray kaabatari loo dhigtay nijaal loo dhigtay marka waxay oolayay inta hoolkan oo kale ku jirno ayuu ahaa workshopka lagu barto kaabatari intaasi waxa oolayay marka u yartahay haddaan meel iska dhowro shan iyo toban bishii labaatan bishii ma dhexoolay oo de kala nool oo mid walba kii faaradayay kii daloolinayay kii gruuf iyo qurxinta sameynayay waxaas lagu oolayay xitaa wastaad way ka dhib yarayay oo wastaadda qaybta lagu bari jiray jaanjuur yaroo samaysanayo moortarkii khaldadii ubaa kan ayaa oolaysay iyo waxay baasha malqacaddii miisaankii lagu miisaamayay intaaba waxyaba kooba oolayay laakiinse nijaaradu waa waxaad hoolkaa dhan bay buuxinaysaa qalabkiisa iyo ka hool ka weyn marka waxay nagu caqabaday imika arrintaa maalgeynta hore lagu maalgelinayo in dugsiyada lagu maalgeliyo fasal gacantood loo helo qalab intaaleg loo helo anigu marwalba xitaa markaan dadkeena soo noqday qoyaanka ee dibaaxda shaqaystay aan sheekaysanayno waxaan ahaa dhib baan haysto lacagtii soo shaqaystay iyo bashankii uga soo tagay ritaayir garoobay 300,000 500,000 yar wuxuu kuqatu galnaya dhihi ninkiina waxaa business ahaay waa nin professional ahaayo African Development Bank maxaa yeelay World Bank meel kale hay-ada caalamka ka shaqeeyay shaqadu yaqaana shaqada xafiiska iyo ahay tu xafiis tu maartay ganacsi muuqun intii la soo ritaayir garoobay kagu badan milyan maalyaabana mil 800,000 haysta waxaa leh kuqatu galnaya waxaan ku dhahaa waa fursado badan oo dhex yaalle dee dugsi fursado gacan oo kale isugu tago aad hal milyan ku maalgelisaa hal milyan mar ku maalgelisaa oo caruurtiina wax ku barato dalkii dalka hontala idinkuna aad maartay ka heshaan dee maartay idinkuna waxaad ku dhoolaanayaa ka heshaan marka waxaa leedahay waxaa dhiirigelayaa armaan aan aad iyo aad mar labaadii masaxaad u hooseynaa dadka wax haysta weliba dalka aqoonta leh soo noqday ee soo ritaay garoobay ee dhaqaala haysta war gacmo wada jir wax ku qabtaane nin walba intay u haystaa gaala kuga tarayso waa inaanu barano seynu samaynaan shirkado oo la isugu tago ama beer halaba samaysto ama dugsiyo farsamo gacan la samaysto ama maaragtay dhaqsarada maanta inu dhibaataysane dadkeenii waaweynaa ama qof kasto xanuunsanaya intuu dibaddii loo qaado meydkiisu dala soo wado waxaasoo dhani waxaan kaga maarmaynaa innagoo iskaashana oo dadkan aqoonta leh waxbartay dhaqaalada isu geeyaan ay ku maalgeliyaan ay ka baxaynaa marka imikana barnaamijkeena waa barnaamij aad u fiican wasaaradda waxbarashada iyo sayniskana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soo diyaarisan barnaamijkani socon doona 3 maalmood islamarkaa waxaan ugu mahadnaqaynaa qodobanayaa kambaxadkan kuweytiinta qaran afriqiya iyaguna halkani ku deeqay inay maanta halkan lagu qabto aqoon-is-weydaarsiga 3 maalmood soconaya ilaa waxa kan rajeynaya inuu lagu noqday mid lagu guuleysto waana inoo furaya insha allah waynu ku ducaynay kumalahi asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. صاحب معاك كو دعي صاحب انترنت كايو باي صاحب كيغن استعمال كيغن كوفري واو اسبيل كيسو في عيسى صاحب ما تكيش سما ما شاء الله صاحب معاك كوش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتا شن بعد كوش بنكرتا شن يي 10 بعد كوش بنكرتا لبا 10 بعد كوش بنكرتا meel kasta joogto telesam internetkeedu waa biyeeyashwan meel walba internet kas oo kugu shaqeynaya masha Allah intaan halkan fadhino sax in shaha cabay inuu wada la isticmaali karto waad ma santahay oo raacadi ma ka baad aad iyo aad aad iyo aad ma santahay sax waxaad dadku daawo